15 bisha 4aad ee sanad kasta ayaa dawladda Soomaaliland waxay u aqoonsatay maalinta deegaanka iyo dhirbeerista. Waxana maanta magaalada Berbera maamulka dawladda hoose degmada Berbera uu ku qaybiyay in ka badan 600 geed taasoo loo qaybiyay xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxa ay maamulka dawladda hoose degmada Berbera ay dhir isugu jirtaa timir iyo dhir kale ay ku beereen jidka cusub ee mara agagaarka garoonka Cabdalla Stadium ee Berbera. Waxaan halkaasi ugu horreyn faahfaahin kaga bixiyay dhirtaasi la beerayay xogayaha maamulka dawladda hoose degmada Berbera iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dawladda hoose. Maanta ay taariikhdu tahay 15 bisha Abriil 2020ka waa maalintii loo asteeyay deegaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland, xuska maalinta deegaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidaa daraaddeed annagoo ka duuleyna xusidda iyo weynaynta deegaanka la weynaynayo, waxaanu halkan maanta u taaganahay inaanu dawladda hoose degmada Berbera ahaan kaga qayb qaadano inaanu ku beerno halkan tiro ku dhow 20 geed oo timir ah iyo dhir hore oo runtii hore aan ugu beernay oo ilaa iyo gaariya 110 geed meelaha gaariya. Waxaanu ugu talagalay markaa in jidkani maadaama uu noqday jid labahaada oo iminka muddadan hadda aynu taaganay aanu dhignay asfalkii ama roogii aanu dhignay inuu noqdo jidadka ugu quruxda badan leh ee magaalada Berbera yeelanayso. Waxaa kaloo halkan aanu ku qaybinaynaa tiro gaaraysa ilaa 600 geed oo guddiyadii xaafadaha oo nala joogay imikaan u dhiibi doono insha allahu. Waxaanu maanta u dabaaldegaynaa maalinta dhirinta adduunka innaga oo magaalada Berbera aynu qaadanay qorshe ah Berbera cagaaran oo nadiif ah si fiican ay noogu socoto. Streetkana maanta aynu joogno waa streetkii garoonka Cabdalla Stadiumna, in horena loo beero aan u beernay oo dawladda hoose u beertay iyo xildhibaanada golaha deegaanku. Iminkana aynu beeritaanka intii u harsanayd aynu ku gurayno oo saaka timirtii lagu guray. Waxa kale oo runtii farxadina oo ah inaynu qaybinayno 600 oo geed oo aynu 5 xaafadood u qaybinayno. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Dr. Cismaan Cabdi Barkadle Shiine oo ka mid ah odayaasha magaalada Berbera. Waxaanu ku ammaanay maamulka dawladda hoose dhirbeerista iyo magaalada cagaaran ee ay hawsheeda wadaan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan la kulmay waddo qurux badan iyo magaalo cusub oo dhismeeshii casriga uu ka dhisan yahay. Aad baan u hambalyeynayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka sida wadajirka ah ee mar walba iyagoo dhan oo aad moodo in ay tiim keliya yihiin ay wada socdaan. Waanu ku hambalyeynaynaa haddaan nahay odayaashii magaalada ama siyaasiyiintii magaalada. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna sheegay inay weli ku hawlan yihiin barnaamijkii ay hore u qaateen ahaa Berbero cagaaran, isla markaana la wadi doono dhirta. Iyadana uu sheegay meeyarka degmada Berbera in dhirtii sannadkii hore la beeray maanta la harsanayo, taana uu sababteeda ku sheegay xoolihii magaalada laga saaray. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa maalinta deegaanka adduunka oo laga xuso Jamhuuriyadda Soomaaliland, ilaa raacayna wasaaradda deegaanka. Waxaan aada ugu mahadcelinaa wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiiradda ayaan aada ugu mahadcelinaynaa. Waxaan u sheegaynaa wasiiradda dhammaan wixii dhir aanu ka soo qaadnay ilaa 2018 iyo maanta oo 2020 marayno, in dhammaan dhirtii aanu ka soo qaadnay ay magaalada qaarna ku dhow yihiin in la harsado, qaarna ay yihiin kuwa maxaan ku dhahdaa maanta barbaar fiican ku jira. Marka inagoo ku dabaaldegaynaa jidkan cusub oo 3 bilood ka hor gabagaba ahaa, dhirta timirta ah Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inay ahaadaan dhir insha allahu bilic iyo intifaac labadaba u keenta degmada. Waxaa kaloo maanta kaga qayb galaynaa markan dhirta waaweyna timirta ka imaano 5 xaafadood ee magaalada dawladda hoose degmada Berbera waxay u diyaarisay in ka badan 1000 geed oo diyaar u ah 5 xaafadood, in dhammaan xaafadaha lagu wareejiyo oo dawladda hoose diyaarisay 15-kii bishii 4aad oo maalintii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu qaatay inay noqoto maalinta dhiraynta Soomaaliland. Madaxweynaheena qaranku maxaan ku leeyahay Greta ku magacaabay ay tahay inaan iyadana dalbaadegeed iyo xuskeeda samayno.
oo dhirta aad aragteen oo dhan la beeray maanta, iyadoo horeyba aynu gobolka Saaxil ugu beereynay dhirta aynu ku beereynay meelaha kala duwan oo ay berber kow ka ahayd. Isla markaana tallaabooyinka hore ay noo soo hirgeliyay dhir-beeristana ay tahay maanta mid manfaceeda la wada arkayo. Kolkaad aragto tabcaad qabatay heerka uu marayo, wanaaggiisaad aragto waxaad ku dhiiranaysaa inaad sii labalaabto oo aad sii wado oo aad dhirtii mar labaad sii beerto oonan joojinin ilaa ay maxaan ku dhahday magaalada oo dhan ba aynu ka dhigno dhir. Taasoo hadha wax badan ka tari doonta cimilada isbabedelaysa ee ka jirta Berbera ee kulayl leh. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV magaalada Berbera.